dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha federaalka iyo gobolka Banaadir, xildhibaanada iyo martida ama ka soo qaybgalayaasha ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Barnaamijkan isaga runtii waxaa aad iyo aad in looga mahadceliyo u mudan wasaaradda dastuurka, wasiir Saalax iyo tiimkiisa. Ra'yiguna wuxuu ahaa arrimaha la xiriira dastuurka, halbeegyada laga sugayo wasaaradaha kala duwan oo ay u horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, halbeegyadaasina ay ugu badan yihiin inay howlahooda soo ururiyaan si loogu gudbo dastuur qaadashadoodii, si loo dhammaystiro dastuurka wasaaradda iyo hay-adaha kale oo labada ay ku howl jiraan. Waxaa runtii aad iyo aad ra'yi fiican u ahaa, fursad muuqatana ah in ay isu yimaadaan wasaaradihii arrimahaas iyo howlahaas halbeegyadaasi ay ku kala daadsanaayeen, loo yeero dad badan oo nufuud ku leh arrimahaas, khubaro loo yeero, saaxiibadii Soomaaliya oo beesha caalamka loo yeero, baarlamaankii qaranka loo yeero. Hadda maanta mowduuca aan ka hadlayna oo si gaara u khuseeyana maanta uu nala joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada Xamar. Mowduuca maanta miiska noo saaran runtii muddana waa soo saarnaa, arrimo badan oo ku wareegsanana waa iska jiraan, laakiin waxaan shaki lahayn dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale waa dood meesha taalla. In badan dadkii ka soo shaqaynayay ama mowduucaas u gaar ahaan horta halbeeggaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaalla waa la present garayn doonaa, laakiin waxaan isleeyahay nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah, in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wadahadalka lala wado Somaliland, laakiin bal horta intaan kale inay isku xuquuq noqdaan oo qofku iyadoo aan ku xirnayn tuulada, degmada, gobolka, dowlad goboleedka uu ku nool yahay inay yeeshaan xuquuq loo qaato inay la mid yihiin inta kale. Marka dooda gobolka Banaadir oo uu soo jeediyey guddoomiyuhu maantana mowduuca halkan nooga ah insha allah aan wadi doono, horena waa usoo socotay muddo dheer, haddana waa socon doontaa. Waxaa laga fiirin doonaa arrimahaas Soomaalidii noqotay federaalka, meesha ay ka gelayso, meesha uu ka gelayo gobolka Banaadir, iyo mustaqbalka meeshaani weligeedna waa ahayd, haddana weli waa tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Siyaabo badanna waxaad moodaa inay arrinkaas si gaara ugu habboon tahay in sidaas loo daayo. Marka mowduucan aan ka hadlayno maanta oo ah ha ahaato magaalo madaxdii aan u daysano Soomaali annagoo aan ku heshiino lixdankii markaan xorownayaan ka dhiganay magaalo madax ka horey ahayd oo gumaysigii dalka haystay u ahayd, maxaan ka yeelnaa marka dadka ku nool magaaladan mafilaadooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dadweyne muwaadiniin. Marka waxaan rabaa inaan intaas ku gaabiyo, dooddu iyadaaba iska furmi doonta.
waxaan u malaynayaa maanta dhan ay noo socon doontaa wasiir saalax aan u gudbiyo aan intaas kaa damiinto inuu wasiirada magacooda furitaanka iyo mowduuca maanta meesha noo yaala isaguna intiisa ka yidhaaha soo dhowo.